asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kusoo dhawaada koorsigeeni barashada luuqadda englishka. cashirka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo dhiso weedho sax ah anagoo aan adeegsanayno ereyadii aan kusoo baranay alifbeetaha luuqadda englishka. si la mid ah waxaan baran doonaa ereyo cusub. marka ardayga waxaa waajib ku ah mar walba aan ugu celinayaa inuu barto ereyada sida loo qoro, loo akhriyo iyo micnahooda. sababtan hore ayaan u sheegay sababtoo ah ereyada luuqadda englishka sida loo qoro iyo sida loo akhriyo isku mid ma ahan. sidaas awgeed waxaa waajib ah marka ardayga in uu barto erey walba sida loo qoro, loo akhriyo iyo micnihiisa. aan gudgalno casharka maanta. That is a king. That is a king. That is a king. kaasi waa boqor. That horey ayaan usoo baranay, king horey ayaan usoo baranay. That waa kaas, kingna waa boqor. That is a king. kaasi waa boqor. The king is sitting on his chair. The king is sitting on his chair. The king is sitting on his chair. boqorka wuxuu ku fadhiyaa kursigiisa. The king boqorka is sitting wuxuu ku fadhiyaa on his chair kursigiisa. The king is handsome. The king is handsome. The king boqorka is handsome waa quruxlow. marka ereygan handsome waxaan u adeegsanaynaa keliya quruxda ragga marka aan tilmaamayno. yacni wiilkan waa quruxlow marka aan leenahay ayaan waxaan leenahay waa handsome. halka gabadha marka aan tilmaamayno aan u adeegsano beautiful. The king is handsome. boqorka waa quruxlow. The king is wearing good clothes. The king is wearing good clothes. The king boqorka is wearing wuxuu xiran yahay good clothes dhar fiican. Clothes waa dhar, goodna waa fiican. Wearing waa wuxuu xiran yahay. kingna horey ayaan usoo baranay waa boqor. The king boqorka is wearing wuxuu xiran yahay good clothes dhar fiican ayuu xiran yahay. The king's clothes are expensive. The king's clothes are expensive. halkan waxaan isticmaalnay calaamadan kadib waxaan raacinay s. waxaan leenahay marka the king's clothes. clothes waa dhar. marka magacii haddii aan raacino apostrophe ayaa la dhahaa calaamadan iyo s waxayna tusaysaa lahaansho. marka waxaan leenahay the king's clothes dharka boqorka, yani dharkan waxay inoo muujinaysaa dharkan inuu leeyahay boqorka. The king's clothes dharka boqorka are expensive waa qaali. ereyga expensive waa qaali. expensive ayaan leenahay waa qaali. The king's clothes dharka boqorka are expensive waa qaali. That is a king. kaasi waa boqor. The king boqorka is sitting wuxuu ku fadhiyaa on his chair kursigiisa. The king boqorka is handsome waa quruxlow. The king boqorka is wearing wuxuu xiran yahay good clothes dhar fiican ayuu xiran yahay. The king's clothes dharka boqorka are expensive waa qaali. marka halkan waxaan ku baranay ereyo cusub sida king oo ah boqor, sitting waa ku fadhiyaa, on waa dushiisa, his waa kiisa, chair waa kursi, handsome waa qurux. waxaan dhahnay quruxda ragga marka aan tilmaamayno ayaan waxaan u adeegsanaynaa handsome. halka midda dumarka aan u adeegsano beautiful. Wearing waa wuxuu xiran yahay. Good waa wax fiican. Clothes na waa dhar. King's clothes
dharka boqorka. marka haddii aan isticmaalno ereygan apostrophigan, calaamadda apostrophigan haddii aan isticmaalno aan raacino s waxayna tusaysaa lahaansho. The king's clothes, dharka boqorka, are expensive. Expensive horey ayaan usoo sheegnay waa qaali. Expensive waa qaali. That is a king, kaasi waa boqor. The king, boqorka, is sitting on his chair, kursigiisa ayuu ku fadhiyaa. The king is handsome, boqorka waa quruxulow. The king is wearing good clothes, boqorka wuxuu xiran yahay dhar fiican. The king's clothes, dharka boqorka, are expensive, waa qaali. waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. la soco casharkan casharka xiga.